بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ونكسن حلقني وشبكة عالمي هروناغ نيوز دوت كوم أخيارتي إذا قيمة بدن وحنو كسوغن هاي سيدا إذن موقتا حفيز كيسدوها مالية قبل كساحل أهنا معمولها كستم كمجالة بربرا محمد عبد القرحان محمد كسودو كيوان محسنتين عن كدوه إن وقهرين وحن كويديننا وحويان بالمدد يا ديم كحيل كهيسي إلا يمك محاك وقب صومي. بسم الله الرحمن الرحيم. مركو هراء بعد هرموناج نيوز ونكسر دوينينا إن أي حفيز كا شغاضو أي كسر عطور نقصوا بغضان سي أي وحقبت كشقاء يقولها الشقاء يهر أرومار كشقاء وزارة مالية دي قبل كساحل أنو حقوريسي أنو أغسيرنو adi aadna waan nim oo nigu mahadnaqayna en sanad ka hor ayaan anoo xafiiska la wareegay anigoo ah maamulaha customka berbera ahna isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka saaxil xilligaas waxaan markiiba aan ka bilownay sidii aan u dardargelin lahayn ujeedada ugu muhiimsan ee wasaaradda maaliyadda aanba xafiiskan oo ah kordhinta iyo kobcinta dakhliga qaranka iyo ka hortaga luns iyo xatooyo kasta oo ka iman karta goobaha dakhliga ee gobolkan saaxil. Waxaanu sameynay marka ugu horreysay in aanu habkii maamul ee kastamka berber uu shaqeynayay amba guud ahaan xafiisyada wasaaradda maaliyaddu ay u shaqeynaysay inaanu dib u eegis ku sameyno si aanu uga hortagno dabacsanaan kasta oo ka iman karta habka shaqada ee goobta ka socota. Waxaanu adkaynay habka isjeegaraynta iyo ishubinta iyo adeega loo fulinayo dadka ganacsatada ah siduu u noqon lahaa adeega ugu dhaqsaha badan, ugu fiican, soo saarayana dakhliga ugu sarreeya, kana hortegaya xatooyo iyo lunsi kasta oo iman kara. Halka waxaad ka dareemaysaa waxaa lagaa doonayaa inaad bixiso adeeg yacni aad u sarreeya oo aan dareemayn ganacsaduhu inuu hakad iyo dib u dhac u ku yimaado. At the same time, dakhligii qaranka aanu wakiil kagu ahayna sidii loogu talagalay uu soo xarodo. Iswaafajinta hawshaasi waxay u baahan tahay oonu markiiba ka bilownay inaanu wacyigelin iyo afkaar wanaagsan aanu ku abuurno shaqaalihii kala duwanaa ee gobolka ka howlgelayay, gaar ahaan kastamka. Shaqaalahaas waxaanu sameynay yacni in aanu attitude-kooda amba maskaxdooda amba fikirkooda amba hamigooda shaqaalanimo aanu kor u qaadno wax weyn aanu ka bedelno. Micnaheedu maaha shaqaalaha in la yidhaahdo sii jeeduun, laakiin shaqaalaha waxaanu dhisnay moralkiisa, waxaanu dhisnay hamigiisa, waxaanu kor u qaadnay wax badan oo uu yacni mustaqbal uu uga muuqan karo horumar xagga shaqadii. Taas waxay sababtay in uu shaqaale kastaaba fayl u gaara yeesho si bisha dhammaadka bisha shaqaale kasta qiimeyntiisa loo soo saaro. Shaqaalaha abaalmarinta helay abaalmarintiisa loo sameeyo, shaqaalaha anshaxmarinta u baahan aanu anshaxmarintiisa ku habboon aanu samayno, shaqaalaha toosinta iyo tilmaanta u sii baahanna aanu tilmaanta iyo toosintiisa sii wadno. Waxaanu markiiba ka bilownay sida halkaa hadalkayga ka muuqata waa kobcinta iyo tayeynta shaqaalaha kastamka berbera. Intaan markaan ka soo gudubnay, waxaanu isku daynay in aanu abuurno environment-kii shaqaalahan tababaran wacyigelinta loo sameeyey, la update-gareeyo, la nidaamiyey environment-kii ku habboonaa ee ay ku shaqayn lahaayeen, oo ah habaynta xafiisyada shaqada iyo tayeynta amba samaynta faylalka shaqo ee ku habboon nidaamkan cusub ee aan samaynay. Sida idinka muuqata iminka guud ahaan xafiisyada kastamka, waxaad arkaysaan shaqaalihii iyo xafiisyadii iyo qalabkoodii oo isla jaan qaadaya oo isbeddel weyn oo xagga shaqadii uu ka muuqdo. Qaybtii shaqaalaha markaanu halkaa dhignay,
waxa laga maarmaan ah oo aanu u jeesanay in aanu xiriir dhow aanu la yeelano dadka ganacsatada ah cashuur bixiyayaasha ah ee aanu halkan u fadhino in aanu iyaga u shaqeyno sidaynu ogsoonahay dakhligeena muhiimka ah ee wasaaradda maaliyaddu ay qaranka u ururinayso waxa lafdhabarta koobaad amba muhiim ah amba kow ka ah ganacsatada iyo cashuur bixiyaheena sharafta leh ee wadaniyadda leh ee qiimaha yacnii wadaninimo iyagoo dareensan ku bixinaya cashuurtii taas waxay keentay markaas inaanu xaggii ganacsadaha u jeesano in aanu shirar joogta ah la yeelano in aanu feedbackooda helno adeegaanu ballan qaadna in uu sidii loogu talagalay uu u socdo iyo inay wax iska bedeleen waxaanu leenahay guddide waxaanu leenahay nima migraansaya ganacsatada iyo cashuur bixiyaasha shirar joogta ah oo tabashooyinka iyo tilmaamooyinka aanu ku kala qaadano taas waxay meesha ka saartay isfaham la'aan ka soo dhex baxda kastamka iyo cashuur bixiyayaashiisa wax kasta oo isbeddel oo tabasho oo xagga ganacsadaha ka timaada amba xagga xafiisyada maaliyadda ka timaada hab wadatashi oo isku imaansho ah ayaanu ku dhammaynaa aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa ganacsatada cashuur bixiyayaasha ah oo runtii dhismaha qarankeenna iyagu rukmada uu ku taagan yahay kow ka ah amniga aynu ku noolaanayno waxbarashada tayada leh ee aynu bixinayno iyo guud ahaan adeegyada horumarka weyn uu ka muuqda ee qaranku uu ku tallaabsaday sannadadii ugu dambeeyey waxaa kow ka ah dakhligaa muhiimka ah ee jeebkooda iyo meheradahooda ay ka soo saarayaan ee ay ku hubsanayaan khasnadda qaranka aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aadna waan usoo dhoweynaynaa guud ahaan ganacsatadana waxaanu leenahay si joogta ah ugu soo xidhma oo aynu ka wada shaqayno dhismaha qaranka iyo horumarkiisa taas waa qodobka istaraatiijiyadii labaad aynu qaadnay waa wanaajinta ganacsatada iyo xidhiirka wada shaqayneed waxaana kale oo muhiima oo aan wax weyn ka bedelnay habka wada shaqaynta dekeddu nidaamkeeda shaqo haddii aanu la jaan qaadin ballanqaadka kastamka iyo wasaaradda maaliyadda ee adeeg wanaajinta iyo cashuur qabashada wax weyn baa imanaya oo farqiya taa maareeyaha dekedda berbera iyo guud ahaan iyo madaxda kale ee dekedda berbera waxaanu ku dadaalnay in aanu wada shaqayn dhow oo iskaashi aanu ka yeelano arrinkaas arrinkan alxamdulilaah si wanaagsan baan ugu guulaysanay si wanaagsan buu noogu socdaa mar walba iyo goor walba iyo xilli walba waxaanu ka wada shaqaynaa wixii horumar xagga dekedda adeegeeda ah xagga kastamka iyo howlihiisa ah in aanu si siman aanu uga howlgalno oo aanu xidhiir soko oo aad u dhow oo wada shaqayneed aanu yeelano aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa waa ilaaliyayaa waxay ka qayb qaataan inay nala ilaaliyaan waxay ka qayb qaataan inay adeega dejinta iyo rarka ay fuliyaan waxay ka qayb qaataan wax kasta oo aanu ku horumarinayno kororka iyo kobcinta qaranka dakhliga qaranka qaybtaas saddexdaa qaybood waa tayayntii shaqaalaha wasaaradda maaliyadda amba kastamka berbera iyo qalabayntii xafiisyada kala duwanaa iyo sidii ay u heli lahaayeen environment shaqo oo wanaagsan iyo wanaajintii xidhiirka ganacsatada iyo soo dhoweynta amba isku dhowaanshaha wada shaqaynta dekedda berbera waxaa noo soo raacay intaa waxaa noo soo raacay in aanu xoojino wada shaqaynta turbataariyada oo ah booliska u xil saaran ilaalinta cashuurta boolisku waa gacmaha aanu u adeegsano in cashuurtu sidii loogu talagalay ay ku soo ururto oo ay ku soo xarooto turbataariyada saraakiil kala duwan iyo ciidan ku filan oo runtii xilkas ah oo mas-uuliyadi ay ka muuqato waxaanu wanaajinay qaybtaa kalena waxaanu wanaajinay inaanu wada shaqayn dhow aanu yeelano ciidanka ilaalada cashuuraha ee turbataariyada loo yaqaano waa ciidan
aqoon iyo waayo aragnimo u leh oo iyagana aad ugu mahadnaqayno oo checkpoint iyo goob kasta noo jooga, hadday noqoto madaarka, hadday noqoto cashuuraha beriga, hadday noqoto cashuuraha beriga, iyo haddii ay noqoto dekedda qaybaheeda kala duwanba. Waa ciidamo si toosa uga amar qaata oo ula shaqeeya mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka ka hawlgala. intaas waxay saamaxday wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee kala duwan waxay saamaxday in isbeddel weyn oo xagga dakhligii uu ka soo baxo kastamka ka dabarbara. oo waxaa tusaale idinku filan, yacni sidii wanaagsanayd ee wasiirka wasaaradda maaliyaddu uu xilli aan weligeed aan suurtoobin uu u diyaariyey miisaaniyaddii qaranka ee 2013-ka. waxay kuu tilmaamaysaa hore umay dhicin in bilaha dhammaadka sannadkaas miisaaniyadda sannadka soo socda wasaaradda maaliyaddu si sharaf leh oo milgeleh ay u diyaariso. taasina waxa weeyaan dadaalka badan ee wasiirka iyo wasaaraddu ay sameeyeen ee ay kaga hawlgelayaan dhammaan goobaha dakhliga dalka, kastamada, cashuuraha beriga iyo guud ahaan. annagoo runtii ku faanayna inaanu qayb muhiim ah oo mugle aanu ka ahayn guulaha sannadkaa la gaadhay iyo iminka oo aanu horumar weyn oo surplus ah aanu ku jirno mala awaalkii miisaaniyadeed ee nalaga sugayay, waa kastamka iyo cashuuraha beriguba. waxaanu ku jirnaa oo statisticska iyo shaqadayada ka muuqda horumar xagga dakhliga ah oo runtii 6-5 bilood aynu xisaab xidhkooda aanu samaynay, ilaahay mahadii ah oonu ilaahay ugu mahadnaqayno, oonu shaqaalaha aan ku dhiirigelinayo sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen sarbalaska iyo dheeraadka soo baxay. yacni shaqo wanaagga waxaa keenay dhismaha aasaaska rukumada aanu samaynay baa waxa ay sababaysaa inuu dakhligu sidii loogu talagalay uu soo xaroodo, horumarka wanaagsan ee muuqdana uu yeesho. waan gartay maxamed, waxa la sheegayaa amba sida ay xogtu nagu soo gaadhayso in ganacsatada dekedda berbera magaalada kala soo degta agabka inaad cashuurtii ku qaaliyeeseen, taasi ay sababtay in ganacsato ay u wareegaan Jabuuti ay qaar kale meelaha kala soo degaan. arrintaa iyada maxaa ka jira? qodobkaas isaga ah waxaad dareemaysaa ambaba habkan aan uga warramayno inu adeega aanu kor u wanaajinay ama adeega aanu wanaajinay ee cashuur bixiyaha hadday dekedda tahay iyo haddii ay kastamka berbera tahay iyo kororka dakhliga ee aan kaaga warramayaa wuxuu tusaale u yahay in ganacsatada muwaadiniinta ahi ay weli ku xidhan yihiin dekedda berbera, horena ugu xidhnaayeen kuna sii xidhnaan doonaan. waxa kale oo markhaatimo doon ah in dhammaan sannadka aanu joognay wax ka beddel kasta oo tacriifadeed oo la sameeyo uu qiimo dhimis yahay xagga qiimo dhimis alaabta iyo itemiska kala duwan ah. wasiirka iyo wasaaradda maaliyadduba uu dib u eegis marka uu ku sameeyo shay kasta uu qiimaha inuu hoos u dhiga mooyaane aanay dhicin shay qiimihii kor loo qaaday sannadka iyo intii aan joognay. mar kasta buugga tacriifada oo dib loo eego waxaa annaga oo u danaynayna muwaadiniinteena kala duwan ee bulshada Soomaaliland, annagoo u danaynayna macaashka iyo dheefta uu ganacsadaheennu helayno, waxa wasiirka iyo wasaaraddu guud ahaan ay ku dadaashaa sidii marba qiimo dhimis loo samayn lahaa si magaraansaayay maciishada iyo danta shicibka iyo ganacsataduba iyo danta qarankuba ay si siman oo saddex geesood ah ay wada socon lahaayeen. manay dhicin qiimo la kordhiyey oo tacriifadeed oo muddada aanu joognay ka dhacay, laakiin waxaa dhacday intaas oo shay oo kala duwan oo qiimahooda markii maslaxadda iyo dhinacyo badan la eegay si ganacsatada aynu u raali gelino, si aynu shicibkeenna ugu danayno, si aynu dakhliga qaranka mustaqbalka aynu u eegno, itemis aad u fara badan oo hoos loogu dhigay oo maslaxadda iyo dhinacyo badan laga eegay.
taas waxay meesha ka saaraysaa su'aashaada ah koror qiimo oo yimid awgeed ayaa loo wareegay. Yacni markhaati waxay noogu ah iminka waxaan ka hadlaynay mar dhaweyd oo aan goobta fadhinay shay lifaaqiya ahaa oo qiimihiisu sannadkii hore waxaa ahaa iminkana uu intaa yahay. waxaanu leenahay markaas hawshaa waxba kama jirto, hadday seylaac tahay iyo hadday kastamka berber tahay iyo hadday caynaba tahay, kastamisku buu keliya ayay wada haystaan. ganacsadaha seylaac soo maraya buuggayga qiimaynta ee kastamka aan isticmaalayo kaas unbaa yaala, hadduu bariga ka soo gelayo kaas oo kale unbaa yaala. marka wasaaradda maaliyaddu hal buug oo qiimaha cashuurta lagu cashuuro ayay wada dhaqan gelisaa goob kasta oo kastamkiiyana kaasaa ka shaqaynaya. marka qiimo berbera keligeed kor loogu qaadaya oo uu ka dhinaanayo kastamka seylaac amba uu ka dhinaanayo kastamka caynaba ma jirto. hal buug, hal wasiir, hal wasaaradeed ayaanu wada leenahay. maxamed, waxaad tahay isuduwaha maaliyadda ee gobolka saaxil. beryahan ugu dambeeyey waxaad ku jirteen olole cashuur ururina, arrimahaasi iminka halkay idiin marayaa maanta filisa? bishan bilowgeedii waxaa la galay guluf cashuur lagu guluf olole cashuur ururineed ah oo dhammaan laga hawlgelinayo gobollada dalka oo waaxda cashuuraha berigu ay samaynayso. cashuurahaas waxaanu bilownay sida gobollada kale iyo xarunta iyo wasaaradda iyo looga bilaabay bisha awalkeedii baanu la samaynay. alxamdulilaah, horumar weyn oo xagga dakhliga ah ayaa nooga soo baxay ololaha aanu qaadnay, si fiicanna waa uu noogu socdaa dhammaan goobaha kala duwan ee magaalada iyo gobolka.